dadweynaha ku dhaqan deegaanka buurta simoodi ee degmada bakiyo gobolka awdal ayaa waxa cabasho ka muujiyay shirkad la sheegay inay jayna laga leeyahay halkaas ka qoodeysan macdan warbixintaas waxay noo soo diray wariyaha axmed diiri ciiltire dadweynaha ku nool deegaanka buurta simoodi ee hodanka ku ah macdanta khayraadka qaybaheeda kala duwan ee ka tirsan degmada bakiyo gobolka awdal waxay cabasho xoogan ka muujiyeen kampaniga chinese-ka ah ee lagu magacaabo African Resources ARC kaasi oo khayraadka macdanta ka gurta buurta Siimoodi xukuumadda Soomaalilandna liisana qay u soo siisay dadkan ayaa waxay aad uga cawdeen baholo godod ah oo macdanta ay ka qortay shirkadaasi chinese-ka kuwaas oo waxay la kasoo gaareen dadka deegaankaasi sidoo kale dadkan ayaa waxay sheegeen in shaqaalaha deegaankaasi buurta Siimoodi ka hawlgalayay ay muddo ku siman sanad ay yihiin kuwa bilaabay shaqo ah waxaana ay fariimo kala duwan u direen wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland iyo xukuumadda Soomaaliland in ay arrimahaas wax ka qabato maayir ku xigeenka degmada Baki Dayib Xasan Raaga cududna waxa uu sheegay in cabashada soo gaadhay in cabashada dadka deegaankaasi ka soo gaadhayna uu gaarsiin doono xukuumadda Soomaaliland waxa weeye dhib badan buu maalkaasi iyo nimankaasi noola yimaadeen xanuunna badan iyo dhib badanna way keeneen waxaa jirta degaankiina way hodan bixiyeen oo way baabiyeen waxay qodeen 4-50 ceel bay qodeen oo aanan dib loo aasin laguna heshiiyey in waagi dib ay u aasaan deedna dhibaato badan baa lagala kulmay oo xoolaha ku lumay oo wax walba way ku dhaceen dhibaatadaasaa naga soo gaadhay dambe haddana dad iyo dunyaba waa lagu dhintay waxna kama qabanin ceelasha intay wax kala baxeen bay isaga tageen dad badan baa markii ay joogeenba ku naafoobay oo ku luga beelay oo lagu hoogi ku waayay oo la ogyahay halkan waxaan ka cadaynayaa dhibaatada uu keenay kabanigii jayneyska RRC waxa uu dhibaatada uu noo keenay ka mid ah ceelashii la qoday waxa nagaga dhintay si badan oo naf maal iyo dadba leh qaar baa ku lugala qaar baa ku naafoobay xoolaha ku dhacay waxaa kaloon halkan ka cadaynayaa ilaa maalintii uu ninkaasi halkan soo degay hantidii dadkii u shaqaynaya shaqaalaha mishaaradoodii hadda way ku maqan tahay mar dhexdiya oo aan wada hadalay wasaaradda ilaa madaxtooyada 4 nin ayaa shaqaala loogu qoray u dambeyn 4-tankii weli sidii baan u shaqaynaynaa wuu la maqan yahay hantidiina waan ka rabnaa waxaanu ku codsanaynaa dowladdeeda sharafta leh oon horeyna dhowr jeer ugu sheegnay ninkaas wixii ay beesho xaq ugu lahayd bersenti ahaa wasaaraddu ka saxeexday waan ka rabnaa oo wax jir weeyaan shaqaalaha wax lacag la siiyey ma jirto mishaarkii lagu shaqaynayna waa lala maqan yahay kabanigu ku maqan yahay sidaas waa wax jirta weey marka wax kabanigaasi lacag oo laga hayaa ma jirto shaqaalihii aanu shaqaynayay lacagta bixinayaan ahaa lacagtaasina ma imanoo lagama hayo waxaan ahaa in manajarkii halkan u fadhiyay kubaniga RRC waxaan halkan ka cadaynayaa kubanigu inuu la maqan yahay mishaarkii shaqaalaha xaq iyo xaquuqu wuxuu lahaana wuu la maqan yahay wax laga hayaa kubanigaasi ma jirto dhibaato badan oo kaloo ka soo gaadhay baa jirta deegaanka kuwa caruur yaryar oo 8 jira oo lagu ku gwaanyin ku maqan yihiin baa jirta dhulka waad aragtiin oo inaga laftiin indhaha waad ku aragtaan dhulka ay qodeen ceelashii macdanta ay kala baxeen wax laga qabtay ma jirtay macdanta sidii loogala baxay weeye lagagatoo lagaga maqan yahay ragga imika halkaa jooga nin muuqda waxa ka maqan mishaaradoodii xaqoogii kaayagii dhammaantood walalaweye kubanigaasi wuu la guuray wuu la maqan yahay maxaad anay sidoo kale heshiiska agreementka lala galay kambanigan RRC waxaa ka mid ahayd in deegaanka sanad kasta uu ku leeyahay maxaad anay lacag faa'iida oo deegaanku u leeyahay deegaanka Siimoodi ahaan ay khaas u leeyihiin lacagtaasi maadaama uu ahayd manager-ka halkan u fadhiyay kambaniga ma laga hayaa lacagta hal sano laga hayaa halkaas sano oo isuulka in qoodweyna lagu dhisay halkaas sano waa laga hayaa saddexdi sano ee kale waa lagu leeyahay waana waa wax mushaarka sidoo maqan yahay taasina maqan tahay way ka maqan tahay deegaanka samaysan waxaanu nimidnay maanta halkan qeyladiini iyo baaqdiyaha noogu yeedhay maanta soo jiibnay oo nimidnay waxaanu ugu tiba kulli waa dhibaateeni gaadhay dhibteeni cid kastaana tiyo faa'iidis leh ayay khasaare gaadhaa waxaanan baaq u dirayaa wasiirka macdanta
oo si toos ah u shani u qusayso iyo wasiirada shaqagelinta oo dadka shaqaalaha ee rayidka shaqadeeda toos mas'uul uga ah inay talaabo degdeg ah qaadaan soo fargeliyaan hawshan si ay u buuxiyaan wasiirka macdanta waxa mandate ka haysa waxa taa shaqadiisi way tani isaga xilkan isaaran yahay waxa ka codsanaynaa inuu talaabo degdeg ah qaado hawshaasi sababtoo ah in nin ajaniba oo safar dalka ku yimiday oo heshiis dawladda kula jira dadka dhibaatada inta lagu soo gaarsiiyay ceeb ay dawladdu ku noqonaysa wasaaradda shaqada iyo shaqagelinta oo gabadheedu firfircoonay ma haysato waxaan ka rajaynaynaa inay dadkan xuquuqdoodii si degdeg ah u doonto